magacaygu waa Salma Maxamed Cismaan waxaan ka tirsanahay ardayda ku ciyaarta Sokso baas muddo badan maan ciyaari jirin waxaan ahaa ardayda soo fadhiisata taarbuunka ama dadka daawadayaasha ay kubadda markaa daawanaya taasoo igu sababtay inaanan ciyaari karin oo aad u buurnaa ama aan surin jiray dhibaato kala hor iman doonta naftaada waxyeelada ama wad dhici doonta ama wad ku fidoonta waa la cararaya kubaddii qofkana wad xidhanaysaa sidaa markaan sameeyo gurigan iskaga noqon jiray markaan guriga tago hooyo ay oran jirtay ma soo ciyaartay haaban oran jiray hooyo waan soo ciyaaray si fiican baan soo ciyaaray beesay dhaafsatay aabba laakiin runtuu sheegi jiray oran jiray aabba maan ciyaarin mana ciyaari karo waxaan sidahdaa qof buuran baa tool lagu yaabaya laakiin aabba wuxuu oran jiray aabbo ciyaar ha baqan dhaxgal dadka xiriis waarkaaga garankaaga haddii aad xitaa ciyaari karin soo yar warwareeg garoonka xiriirihiisa haye baan oran jiray adu sidii hadii may suurtagelin markaa ciyaaro aabban u raacay Malaysia dabad wuxuu gelin jiray meelo lagu ciyaaro basketballka ama meel exercise lagu sameeyo wuxuu oran jiray ku daya dadkaas oo kale kalsoonina ka hel aabba igu dhiirigelin jiray sidii hayd markaan ku soo laabtay wadanka Soomaaliland waan goobtii aan ku ciyaari jiray kubadda Sokso waxaan bilaabay inaan kalsooni buuxda muujiyo oo aan galo garoonkii halkii aan kubadda ku barto anigaan training ku helin haddana naftayda habla yaqaanaan ku dayin jiray sida awgeed ayaan u bartay kubaddii imikana waan aqaanaa kalsooni buuxdana waan iska qabaa hablaha buubuurna waxaan la iska ciyaaro kubadda oo kalsooniyaasha sida aniga oo kale aabbahay igu dhiirigeliyay imikana waan ciyaaro kubadda alxamdulillaah rabbil caalamiin waana ka tirsanay gulubka Sokso